dhammaadkii muddo xileedka madaxweyne hore maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa warbaahinta soomaalida qabsaday xilligaas eeda la xiriira in ciidan soomaali ah oo tababar lagu qaaday eritreya loo adeegsaday dagaalada u dhexeeyay jabhadda tigreega iyo dowladda etoobiya oo garab ka helaysa militariga eritreya. Siyaasiyiinta ugu badan ee ka hadlaysa arrintaasina waxaa ka mid ahaa madaxweynaha xilligan xasan sheekh maxamuud oo wakhtigaasi sheegay in dembi weyn ay ahayd ciidanka loo qaaday eritreya. Inkastoo madaxweyne xasan sheekh uu arrinta ciidanka u tagay eritreya soo bandhigay muuqaalka ciidanka, sidoo kalena qalbiga u qaboojiyey waalidiinta qaar ka mid a ciidanka, haddana xilligan waxaa soo baxaya walaac kale oo hor leh oo la xiriira in mar kale ciidanka soomaalida loo adeegsado dagaalada ka socda gudaha Itoobiya. Dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa u muuqata iyana inay ku guuldaraysatay xal helidda caqabadaha haysta ciidankaas iyo in dalka dib loogu soo celiyo lagana dhabeeyo ballanqaadkii madaxweynuhu uu horey ugu sameeyey waalidiinta soomaaliyeed ee aan habeenna ka jiifan dhibaatada haysata owlaadooda. Waalidiinta qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in booqashadii madaxweyne xasan sheekh uu ku tegay eritreya ay ku koobnayd oo keliya in la isku soo sawiro carruurtooda iyada oo la rajo gelinayo waalidiinta. Madaxtooyada Soomaaliya arrinta ciidanka kama aanay hadlin tan iyo wixii ka dambeeyey booqashadii madaxweynaha, soomana bandhigin qorshe cad oo lagu soo celinayo askartaasi. Macluumaad ku saabsan ciidanka ku xayiran eritreya ayaa muujiyey in dowladda Asmara soo celinta askartaasi ay ku xirtay dhaqaale malaayiin ah oo ku baxay tababarkooda, ilaa inta dowladda Soomaaliya ay ka bixisaysana ay askartaasi gacanta ku sii hayn doonto dowladda eritreya. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo dowladda Maraykanka ayaa horey u qiray in dagaalada ka socda gudaha Itoobiya ay qayb ka ahaayeen ciidanka Soomaalida ee tababarka u joogay Asmara, waxaana jira sida xogta lagu helay askar Soomaaliyeed oo dagaaladaasi ku geeriyooday. Madaxda Soomaalida ayaa lagu dhaliilaa inaanay fulin ballanqaadyada ay sameeyaan intay xukunka dibadjoog ka yihiin, iyaga oo markay xukunka qabtaanna dhagaha ka furaysta wax ka qabashada duruufaha shacabka. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa horey ula kulmay waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka eritreya, waxaana madaxweynuhu uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay juhdi ku bixinayso sidii askartaasi iyaga oo nabad qaba dalkooda loogu soo celin lahaa. Hase yeeshee, bilo kadib ballanqaadkaasi weli ma jiro tallaabo horey loo qaaday, inkastoo ay soo baxayaan walaaca la sheegay in ciidankaasi loo adeegsado mar kale dagaalada ka socda dalka Itoobiya.